kusoo dhawaada warkafiidnimo calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar gobolka furudaa wararkii ugu dambeeyey waa habeen jimco ay soo gelayso qodobo xasaasi ah ayna soo socdo xasaasi ah dowladda federaalka soomaaliya oo xaalad dagaal gelinaysa dalka ka hor inta aanan la gaarin doorashada dalka isla markaasina isku raaceen warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helayno saraakiisha militariga soomaaliya ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalka soomaaliya ay damacsan yihiin in dalka ay geliyaan jawi dagaal ka hor doorashooyinka dalka ka dhacda isla markaasina halkaasi marmarsiyo xooggan ay u keenaan ummadda soomaaliyeed duulaanka ka dhanka ee ururka al-shabaab ayaa la filayaa inuu ka bilowdo ilaa 4 maamul goboleed oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha soomaaliya sida ay noo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka mid ah militariga soomaaliya gobollada la filayo in duulaankaasi ka bilowda ayaa waxaa ka mid ah shabeellada hoose galmudug shabeellada dhexe jubbada dhexe oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada galmudug hirshabeelle jubbaland iyo koonfur galbeed saraakiisha militariga ayaa sheegay in qorshahan uu yahay mid la doonayo in shabaab lagu xoreynayo ka hor inta aanan madaxda hadda jirta waqtiga uu ku dhammaanin hase yeeshee mucaaradka ayaa rumaysan in dano kale laga leeyahay maadaama xilli dhammaadkii dagaal xooggan ay qaadayaan maxaa saddex sano u diiday saddex sano iyo jajab inta ay fadhiyeen kursiga maxaa u diiday inay dagaal xooggan ku qaadaan ururka al-shabaab oo xamar hareeraheeda joogo xildhibaanada mucaaradka qaarkood ayaa sheegay inay rumaysan yihiin in qorshahan ka dhanka ee al-shabaab uu yahay mid la doonayo in doorasho dib loogu dhigo si beesha caalamka iyo soomaalida kale loogu dhaadhiciyo in dalka ay ku furan tahay saddex arrimood oo kale ah caabuqa 19 fatahaadaha webiyada iyo jawi dagaal oo al-shabaab looga saarayo meelaha badan isla markaasina saddexdaasi ay beesha caalamka hor dhigaan mar haddii beesha caalamka yidhaahdaana saddex xaalad ayaa dowladda federaalka soomaaliya ku furan markaasina doorashada dib waa u dhigi karaan dowladda federaalka soomaaliya ayaa dadaal badan ugu jirta sidii dib loogu dhigi lahaa doorashooyinka soomaaliya oo ay ka harsan tahay muddo 6 bil oo keliya lama oga sida ay ugu suurtageli doonto arrintaasi si kastaba militariga soomaaliya ayaa ku adkaysanaya in arrintan ay tahay mid amni oo aysan siyaasad ku lug lahayn isla markaasina ay doonayaan dagaalkan inay amni ku sameeyaan maadaama gobollada qaar ay ka sifaynayaan ururka al-shabaab si kastaba ha ahaatee siyaasadda soomaaliya ayaa aad u kacsan isla markaasina xaaladda ayaan la saadaalin karin dhinacay u dhici doonto maadaama laysku haysto doorashooyinka dhinaca kale ninkii dilay taliyihii ilaalada garoonka diyaaradaha boosaaso oo xukun dil ah lagu fuliyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka puntland ayaa xukun dil ah ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada maamulkaasi oo horay u dilay taliyihii ilaalada garoonka diyaaradaha boosaaso marxuum xasan shire ammaan dilka sargaalkan oo dhacay 7-dii bishii December ee sanadkii 2015 ayaa waxaa geystay askari lagu magacaabay Axmed Aadan Maxamed Bagaale waxaana la sheegay in dilkaasi salka uu ku hayay muran labada nin soo kala dhexgalay gaar ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa xukunka dilka ahi lagula fuliyay askariga gacan ku dhiiglaha ahaa waxaana goobjoog ka ahaa toogashada gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland iyo mas-uuliyiin kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Puntland ayaa sidoo kale go'aamisay in diyo ahaan loo siiyo askariga dilka maanta lagu fuliyay 67 neef oo geel ahi oo ah dhaawacyo soo gaaray markii lasoo qabanayay isla markaasina sidaasi ay diyo ku siinayaan reerkii askariga maanta la dilay dhinaca kale habraaca lagu dooranayo xildhibaanada dowladda federaalka soomaaliya ee kasoo jeeda somaliland ayaa lasoo saaray waxaa lasoo gudbiyey habraaca loo marayo soo xulista xubnaha labada gole ee baarlamaanka soomaaliya kaasoo kuwaas oo kasoo galaya deegaanada somaliland marka la gaaro dabayaaqada sanadkani habraaca oo weli qabyo ah lagana yaabo in wax laga bedelo ayaa waxaa soo saaray guddigii isudhaf ahay oo ka kala socda labada gole ee baarlamaanka federaalka kuwaasi oo loo xil saaray inay kasoo tala bixiyaan sharciga doorashooyinka oo markii hore qeexaynin hanaanka loo marayo soo xulista xubnaha somaliland ku matalaya dowladda federaalka soomaaliya iyo qodobo kale waxaana guddigaasi hogaaminayay xildhibaan ibraahim isaaq yarow habraacan ayaa u ekii doorashada 2016 waxaana lagu sheegay in xildhibaankiiba ay soo dooranayso erge ka kooban 75 iyada oo doorashaduna ay ka dhacayso magaalada muqdisho xarunta baarlamaanka ee fila hargeysa kulanka dhacay 26-kii bishan waxaa isugu yimid xubnaha kasoo jeeda somaliland ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka waxaana laga hor akhriyey habraaca cusub kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka mahdi guuleed oo ka socda xukuumadda isla markaasina ay qayb ka ahaayeen wasiirada kala ah maareeye iyo beyle waxayna la dhacsanaayeen xubnaha ku jira xukuumadda qaabka loo soo diyaariyey habraacaas isla markaasina aad ugu qancay hase yeeshee waxaa habraacaani si adag ugu soo horjeestay siyaasiyiinta kale ee reer somaliland waa kuwa aan ku jirin xukuumadda si kale haddii loo dhigo waa kuwa mucaaradka ahi
xubnaha ka hor yimid habraaca cusub waxay la hadleen warbaahinta waxayna sheegeen in xukuumadda ay afduubanayso doorashooyinka kuraasta deegaanada doorashooyinka tahay ee gobollada waqooyi ee Soomaaliland. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee gobollada waqooyi ka soo galay baarlamaanka ayaa sheegay in xukuumaddu ay soo qortay qaabka ay u soo xulayso xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka soo galaya Soomaaliland, islamarkaana ay u diyaarsatay dad gaar ah, wuxuuna tilmaamay intaasi ay muujinayso in dadka gobollada waqooyi ka soo jeeda aysan u madax bannaaneen inay kuraastooda doortaan. Sidoo kale waxay beesha caalamka u direen warqad ay uga cabanayaan habraaca cusub, waxayna ku soo bandhigeen qoraalka ayay u gudbiyeen dacwadda qodobo ku yaala dastuurka oo ay sheegeen in lagu xadgudbayay, isaga oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu afduubay habsami u socodka howlaha doorashada dalka, isla markaasina dacwaddaas ay gudbiyeen. Xildhibaanada iyo wasiirada hawiya oo kulan xasaasi ah xalay ku yeeshay magaalada Muqdisho, isla markaasina siyaasadda madaxweyne Farmaajo Filla Soomaaliya go'aan khatar ah ka qaatay, kasaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee kasoo jeeda beelaha hawiya ayaa xalay kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Hooyo. Kulanka oo ka dhacay hotel Doorbin ayaa looga hadlayay sidii gobolka Banaadir matalaad ugu yeelan lahayd aqalka sare xilli iminka la sugayo in go'aan laga gaaro qaabka doorashooyinka dalka ka dhacaysa uu gobolka ugu lug yeelan karo. Guddi isku dhaf ah oo ka kooban xildhibaano ka tirsan labada aqal ayaa dhammaystiraya sharciga doorashooyinka dalka ayaga oo go'aan ka gaaraya arrimo ay ka mid yihiin waxa laga yeelayo gobolka Banaadir iyo arrinta Soomaaliland. Shirkii xalay ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, wasiirka ganacsiga Injineer Cabdullaahi Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka degdegaha Cusmaan Daalo, wasiir ku-xigeenka isboortiga iyo xildhibaano aad u fara badan. Si kastaba, kulanka ayaa waxaa ka maqnaa inta badan wasiirada beelaha hawiya ku matala xukuumadda Xasan Cali Qeyre oo la sheegay inay kulankan uga baaqdeen cabsi ay xilalkooda ka qabaan, isla markaas inay ka cabsadaan inta yar ee u hartay in xilkooda laga wada qaado. Ma jiraan qodobo ka soo baxay kulankaasi, hase yeeshee dhinacyada ayaa eegayay waxa laga yeelayo haddii mar kale gobolka Banaadir la duudsiiyo xuquuqdiisa doorashooyinka soo aadan, isla markaasina Filla Soomaaliya ay dafirto. Kulamo kale oo sidaan oo kale ah oo looga hadlayo arrinta gobolka Banaadir ayaana ka soo bixin natiijo la taaban karo, hase yeeshee dadaalladani ayaa la rumaysan yahay cadaadiska ku kordhin doona dowladda federaalka Soomaaliya oo iminka 4 qablood cadaadis uu ka saaran yahay. Gobolka Banaadir ayaa kan keliya ee dhaqaalihiisa ay ku tiirsan tahay dowladda Soomaaliya, hase yeeshee inta badan dhaqaalihiisa ayaan gobolka wax loogu qabanin, waxaana lagu quudiyaa xildhibaano iyo wasiiro intooda badan ka yimid gobollo kale, isla markaasina aan u dhalanin gobolka Banaadir. Dadka qaar ayaa rumaysan in sida keliya ee gobolka uu isaga dulqaadi karo culayskaani aan loo sinnayn ee dowladdu ku hayso shacabkiisa ay tahay iyada oo caasimadda loo raro magaalo kale dowladda isaga tagto oo dadka gobolka ay aayihiisa ma u madax bannaana, isla markaasina ay noqdaan gobol madax bannaan. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda ka dhalatay doorashooyinka qaranka ayaa iminka waxaa ku soo aadaya gobolka Banaadir oo aqalka sare aan waxba laga siinin, sida shaxdi aan shalay soo sheegnay, isla markaasina sheegaya in aqalka hoose oo keliya gobolka Banaadir xildhibaano laga siinayo maadaama xildhibaanadaas laga soo xulay dhammaan maamul goboleedyada dalka. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Soomaaliya ee siyaasadda ayaa washwash ahay. Dhinaca kale, tirada xaaladda caabuqa 19 ee dalka laga diiwaangeliyey 24 saacadood lasoo dhaafay ayaa lasoo saaray. La taliyaha sare ee caabuqa 19 Dr. Maxamed Maxamuud Cali Fuje ayaa warbixinta maalinlaha ah ee caabuqa 19 sheegay 24 saacadood lasoo dhaafay dalka laga diiwaangeliyey 13 xaaladood oo caabuqa 19 ahay, taasoo tirada guud ee xaaladda dalka laga diiwaangeliyey ka dhigaysa 1731. Bukaanada cusub oo laga diiwaangeliyey Soomaaliland 8 iyo gobolka Banaadir 5 ayaa 10 ka mid ah, waxa ay yihiin rag, 3 waa haween. Caabuqa 19 waxaa bogsooday 12 qofood oo cusub, taasi oo tirada guud ee dalka bogsashada ka dhigaysa 265 qofood. Lama diiwaangelin bukaano cusub oo u geeriyooday caabuqa 19, waxaana geerida guud ee maraysa 67 qofood. Dr. Maxamed Maxamuud Cali Fuje ayaa ku baaqay in lagu dadaalo ka hortagga iyo faafidda cudurka caabuqa 19 ee adduunka halkii, isla markaasina bulshada Soomaaliyeed iminka dhibaato ku hayo. Si kastaba ha ahaatee, dadka qaarkood ama wasaaradda ayaa aad u sheegtay inay xaaladda sii yaraanayso, isla markaasina dhimashada ay yar tahay, faafiddana ay aad u yartahay, isla markaasina la doonayo inay ummadda Soomaaliyeed ka qayb qaataan tacaalida caabuqa 19 iyo ka hortagga, isla markaasina badqabka ummadda Soomaaliyeed ama qoys kasta oo asiga damiin iska yahay, isla markaasina ay is ilaaliyaan. Dhinaca kale, agaasime cusub oo isbitaal Martini loo magacaabay iyo maamulkii hore oo la bedelay faahfaahina kasoo baxaya,
wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa bedeshay maamulka isbitaalka martini oo loo adeegsanayay laguna tacaalo dadka uu soo rito xanuunka caabuqa 19 martini oo loo asteeyey in lagula tacaalo dadka uu soo rito xanuunka caabuqa 19 ee dhibaatada farabaan ku haya soomaaliya. Wasaaradda ayaa doctor cabdirasaaq yuusuf axmed jalaaluddiin u magacaawday agaasimaha cusub ee isbitaalka martini oo ah isbitaalka keliya ee haatan aad loogu hanweyn yahay adeegista maadaama uu cudurka caabuqa 19 oo fara ba'an ku haya dalka soomaaliya islamarkaasina inta badan lagu karantiilo. martini ayaa ah goobta caafimaad ee ilaa hadda si rasmi ah loogu asteeyey in lagu dabiibo dadka uu soo rito caabuqa 19 waxaana haatan ku jira dad aad u fara badan oo qaba xanuunka caabuqa 19 halka qaar kalena ay ka bogsadeen. sidoo kale waxaa maalin kasta taga isbitaalka dad qaba iyo kuwa isaga shakisan yahay cudurka caabuqa 19 si looga baaro iyadoo qofkii xaaladiisu daran tahayna la jiifiyo islamarkaasina halkaasi lagu dabiibo. dadka ugu badan ee la jiifiyo martini waxa woodi waayey inay neefsadaan waxaana lagu baxnaaninayaa qalabka neefta siiya ee oksijiinka. agaasimaha cusub ee haatan loo magacaabay isbitaalka doctor jalaaluddiin waxa uu horay u ahaa la taliyaha nidaamka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka sidoo kale waa xubin ka tirsan guddiga ka hortagga xanuunka caabuqa 19.